جعلناي ما أنت هنا نكاد لنا حالة الجودة دلكا هي حالة الجار كأه إلا سعانود وحنو جعلنا إنه هل كان فرين وقدرنا بلشدة يدرير سومالي لان قلياش قرن كل تبيه مدحونا تمريد سومالي لان يدبه هذا دقن كاه يهو قامين يستشر كلا سعانود مركة كوباد وحنو كسونا هاي إنه dalka iyagu galay xaalad hoos u dhac dhaqaale iyo macaluul baahsan oo dadka iyagu la nool yihiin waxaan jecelnahay inaannu halkan fariin uga dirno bulshada reer Soomaaliland qodobka koobaad waxa soo dhamaatay codbixintii diwaan gelinta insha Allah maalin dhaw waxaan u tagi doonaa qof kasto reer Soomaaliland halka uu joogo oo kaar qaatay saan u weydiisano codkiisa isla markaana u buuxino doorka xisbiyada qaranka waliba kuwa mucaaradka tabaysan farinta labaad waxaan u jecelahay inaan u dirno hay'adaha u uunkan samatabixinta bulshada reer Soomaaliland oo la nool macaluul baahsan iyo hoos u dhac dhaqaale oo dalku wajahayo waxaan halkan uga baaqaynaa golayaasha qaranka oo doorkoodii siyaasiga ah dalka ka maqan yahay waxaan jecelnahay inaan halkan fariin uga dirno qaar kamid ah dadka iyaga burcay Hargeysa ku nool oo shidaalinaya xaaladda laascaanood isla markaana adeegsanaya ereyaha ay kamid tahay laascaanood waxay la mid tahay markii la soo galay Hargeysa iyo Burco waxa leenay ma lama kamid ah ka daaya maalintaas waxay ahayd maalin adag oo dadka oo meedka iyo dhaawacba lugaha lagu riixayo dadka iyaguna qaanwan yihiin oo ay gaajoonayaan timuhu raamaysteen guryuhuna dunsan yihiin laakiin laascaanood maanta dadku waxay haystaan internetkii waxay haystaan layrkii waxay haystaan biyihii mudaharaadka markay dhameeyaan waxay u qada tagaan guryahooda waxaanu ku leenahay ka daaya maalinta ma uma eeka mana u eekaan doonto waxaanu jecelnahay inaan halkan fariin uga dirno madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne waxaa cad oo maragma doona inaad ku kuftay siyaasadii dalka iyo hoggaamintiisii madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa si dalka loo barqabto inaad ka degto magaalada laascaanood gobolka sool oo ka mid ah deegaamadaad madaxweynaha u tahay si adiga iyo reer laascaanood u noqotaan kuwaan cidiidin dhaxaynin waxaan jecelnahay inaan halka fariinta afraad uga dirno bahda dhaqanka reer laascaanood iyo garaadada hoggaaminaya shirka waxaan jecelnahay inaan dul istaagno waxa la isku hayo ah xuduud caalami ah farriinta aan idin dirayna waxay tahay ogaalahaan Soomaaliland waxay beegsanaysaa xuduuda caalamiga oo la mid ah kuwa Afrika iyo kuwa Aasiya iyo Yurub xuduuda Soomaaliland beegsanaysaa waa mid ka baxsan heshiis dhaqan heshiis deegaan iyo wax isku darsi ee waa mid ay taarget gareynayso si heer caalami ah tusaale cad waxaan ku bixinayaa dadka nagu abtirsada ee ku nool deegaamada iyada gaashaamo kama bokor dulcad daroor ramaso oo ah dad leeg dadka Soomaaliland ku nool waanu jecelnahay inay ka mid noqdaan dowladda Soomaaliland laakiin waxa qeyday xuduud caalami ah dadka reer wajeer waxay jecel yihiin inay ka mid noqdaan dowladda Soomaaliya laakiin waxa qeyday xuduud caalami ah sida awgeed waxaan doonayaa inaan bahda dhaqanka iyo hoggaanka shirka laascaanood ugu gunaanado kelmad muhiim ah oo ah inay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland go'aamada shirka qodobka koobaad uga dhigaan inuu yimaado shirka isla markaana aan loo dhaxaynin iyaga iyo reer laascaanood si aanu madaxweynaha ugu sheegno madaxweyne markii lagu yeeray ma tagin goobta waxaanu jecelahay inay qodobada shirka qayb ka ahaadaan imaatinka madaxweynaha si looga saaro meesha kuwa ku margaday inay masayrka ummadda xambaaraan
inoogu dhaxeeya dawladda iyo shacabka. Waxaan ku soo gunaanadayaa mudane madaxweyne waxa xaqiiqa oo cad oo maragma doona inaad ku kuftay siyaasadda dalka iyo hoggaamintiisaba. Si looga baxo taa waxaan soo jeedinayaa inaad dardar geliso doorashada ururada si loo helo hoggaankii dalkani lahaa isla markaana loo samata bixiyo dalka iyo dadka.